taaladan oo maayirmooga noorsi waxaan maleynaya maayirku de waa dal jacayl mar haduu laba taalo imika mar ay hargeyso waa dal jacayl baan isleeyahay maadaama xaqi taalooyinka jacaylkaan soo matelayno maayir dal jacaylina waxaan isleeyahay maray imika na qabsaday barbaro yar ma noqonna abdikiraan xumoogey inuu sababay ma maray kala dad kulankan waa dal fanaano xaqi wuxuu waxaan isleeyahay uu hita raaciya garna saaqi ciida gala to kala jacaylka waa lagu yaqaanayo ee gala jacaylka waa lagu xantay laakiin kalab kasta waan imanaa moogtay kadibna waxa ku galnaa sawirro imikana maalin kasta war si qurxiyo dowladiga arkay loofka iyo maxaa haday kalgacaylaba tee wixii dambe islaamaha lala imanayaa oo meesha maayirkuna de waxaan u maleynayaa isaga jacaylka wataba oo dee isaga kasoo jeedaba dhal jacayl astaan tilmaamo gaar ah u leh maayirka magaalada sababtoo ah maadaama kasoo jeedo bahda fanka uu dhalay أحمد موغي الليبان أبي جعيلكو بركا علماء لي أستامان جعيلكا إن وعاسمة الديري كلنا يوتهاي أبكو وافي وابليكيشن عصري أو كاها قبترة ينطي فضوضو مامشو أذي قيدا ذا مالي ذي سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالا دا تاج إي وليبا بانقي قادا إي وليبا سيدو قال إن صيف فضوضو صوحي كرتو دالكا كلاسو دا قابي ستوركا أما بلاي ستوركا وافي وايسكو حرها قلبة شوكتا يقران شوكتا dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku guuleysatay in taalooyinka duwan taalooyinka kale ay ka hirgeliso gudaha caasimadda Hargeysa taaladana ayaa ku taala jidka 400-ka iyo 200 isku xira gaar ahaan garashka waadan goobtan ayaa ah goobinta badan dadku ay soo nasiimo tagaan waqtiga ay firaaqada hayaan iyagoo halkaasii waqtiyo kala duwan ku qaata sawirro xusuusana ku gala haddaba waxay uga dhigantay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa telefishanka CBTV u qalab qaatay si uu bulshada ugu iftiimiyo qof kasta oo goobtan ku sugan si kadiisan u kulanay anigoo ku jirta waqtigayga socodka halkan waa goob dalxiis goob socod xaafadan dhagaysayn wadada 200 iyo wadada dhagaysayn ay kulmaan waxa ku yaala astaan kamid ah astaamaha Hargeysa ku saabiray xaafadda Maxamuud Haybe gaar ahaan gacanta astaanteeda labaad. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in hirgelinta ay uu sababay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan gacmaha isku tiri wax walba way gooyaan iskaashi bay ku timid wadadani iskaashiga ay ku timid haddii ummadu ay mar walba wax wada qabsato tareeto ku qorxoon bay imanaysaa. waynu arkaynaa si qurux badan loo xarakeeyey iyo astaamaha jacaylka lagu sameeyey waxaan maleynayaa inta astaanta waxa lagu sameeyey inay tahay astaan tilmaamo gaar ah u leh maayirka magaalada sababtoo ah maadaama kasoo jeedo bahda fanka uu dhalay Axmed Mooga Liibaan Abiy jacaylku bariga waxaan maleynayaa astaamaha jacaylka in uu caasimadda dhiiri kelinaya u tahay waxaana Cabdikariin ka codsanaa meel kasta oo siilooya inuu astaanta jacaylku sameeyo waxay hirgelisay dowladda hoose ee Hargeysa waxaan leeyahay jasaala khayr jasaa Cabdikariin waxaan leeyahay kulli laga reysay gaari rugumtu baxdo ana halkaa waad ka soo baxday inta kale inoo hadhay insha Allah magaalo cagaaran iyo magaalada loofa inta kale loo rajaynaa aad iyo aad baad mahadsantiin aad maanta halkan nagu soo booqataano taalada jacaylka la noorisa aad nagala qayb qaadataan oo soo booqata horta aad baad ugu mahadsantiin ana waxaan ay dhalinyarta horta halkan soo dalxiis tagtay maxaan ku dhahday taaladan uu maayirmooga noorsi waxaan maleynaya maayirku de waa dhal jacayl mar haduu laba taalo imika mar ay hargeyso waa dhal jacayl baan isleeyahay marka anagana tan ala noorsi taana waxaan reeraha kala loo dhisay marka anaguna aad iyo aad baan maayirkana aad iyo aad baan ugu bogaadinna waxaan leenahay kun jeer hambal iyo waad mahadsan tahay taaladaad noorsitay waa meel aan imika soo dalxiis tagnaa magaalada jeemkeedan iskaga nimaadnaa halkaasaan leedha ku qaadanaa waxaan isleenahay hargeysa barbaro yar bay noqonaysaa maadaama xaqi taalooyinka jacaylkaan soo matelayno maayir dhal jacaylina waxaan isleenahay maray imikana qabsaday barbaro yar uma noqonna aad baan faraxsanahay waayo waxaad maalin aan qalin jibiyey halkana waxaan ku qaadanayay jawigeyga maadaama ay qalin jibintayda ahayd laamidan ay tahay laami aad u qurux badan inkastoo somaliland ma Hargeysa aanay lahayn goobo dalxiis aad u qurux badan oo la habeeyey hadda way leedahay goobo dalxiiseed laakiin aanay lahayn maxaa la dhahay goobada waqti la geliyey laga shaqeeyey inkastoo dhalinyarada Soomaaliland ay halkan aad u timaado horta meeshan aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah imika intii maayir mooga yimidiba maxaa hada wadooyinku aad bay u socdaan aniguna aad baan maxaa hada dhalinyar ahaan aad ugu faraxsanahay halkana kalab kasta waan imanaa moogtay kadibna waxaan ku galnaa sawirro
إما كنا ما نكتور سقور حيو دلوا هاد قارك يلاف كيوم حا هذا كل قايلة بقى تي وحدهم بس سلام على الله يمني يا مش مركا أد بون كفر حسن ورتي دكني ناتي ماتان إذا كبر بهنا أو تتكوب بهشتن مركا أد بون كفر حسن لي محا هذا يمر بقولنا أد بون كم هنقة والله كل هرت تاسيو حنو ملين يا ويني محا هذا ما يرك الله سعته ما يركنا دوا حنو ملين يا سكع تعال كوتوا أو دي سكع زوجي دوا دلت تعال يا مركا تاسون ملين يا بقول كيو بقولنا تهين مهم إنه حارق السنة كده كتعال كبير برول بيقة and تالا دني وتالا دي لبض بقول aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta Soomaaliland oo dhan gobolada looga yimaada jawiga lagu soo bedesha waxaan u maleynaynaa deberberu baa lagu yaqaanay taalooyinka jacaylka oo de cilmi boodher iyo rag badan oo jacaylka ku xeel dheer ba ka soo jeeday maarka waxaan u maleynayaa isaga boqorka jacaylka jacayl baan lagu dhalaan u maleynayaa dhalinyartu waxay jeceshahay waxyaabaha ay ku astaysan yihiin jacaylku taalooyinkan waxaan dhamaan xukuumadda iyo maayirka ka codsanaya taalooyinka noocan ah inay badiyaan insha Allah bismillaah kariim waxaan rajaynayaa dhalinyarta inay noqoto xusuus qaaliya oo ka tagay maayirka la mahadiyay ee moogey anuu wallahi waan nimaada meelaha dalxiiska oo dhan waan jecelahay waana meel aad dhalinyarta oo dhan aan kula qaybsado farxadda kala duwan aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaato oo waqti ku qaato nabaadda kullay halkan uu arkay waa tii labaad oo laga furo tii markaa waxaan oran karaa inuu deyn kullay inuu sababay ninkii Cabdikariin Xumoogey inuu sababay ma marin kalaayda kullaykan oo waa dhal fanaano ta xaqii wuxuu waxan silay uu hita raaciya garna saaqi ciida gala ay fafaqaya maslayda kullay xaqii uu deedu fanaan yahayna to kullay jacaylka waa lagu yaqaanayo ta ciida gala jacaylka waa lagu xantay laakiin la waxan la yadaad boo soo dhawayn inaan maanta kasoo hadalno halka siigeen tii labaad maanta kasoo hadalno aad baan soo dhaweynay maanta waxaan leeynaa tan iyo mid kale waa la sameeyay saddexaadna wali waa la sii wado hala sii wadan la yeeshaa labid milaa sidoo marka saambaalkani waa taladii labaad ee laga dhigay harkisa taalooyinka barbara lagu yaqaanay laakiin waxaan ogaanaa waxaan dareemayaa in taalooyinka kusoo kordhayaan magaalooyinkiisa harkisa kare markaan taa waxa soo waas leeyday madan maayir ku dhal fanaaye waa Cabdikariin Axmed Moogey oo loo yaqaano marka waxaan sidii anuu waxa soo noolaynaya maadaama fanka hore ugu jir jireen qoyskiisa family ka soo jeeda mid wiil kamid qaadan laakiin hadii ay fadato ama ay taa wax ka duwan la timaado oo si kale qof jacayl ku dhintay la arko la helo way ka qaasa laakiin wiil hargeysa qof jacayl ku dhintay oo sidii inuu boodariyo taas aanan hayn wiil maanta jaw wanaagsan baan ku qaadan lahaa 200 oo lagu soo kordhiyay siirooga arkaysaal aadka u quruxda badan leh waa taalo aad u fiican oo maanta dalxiiska Soomaaliland gobol ilaa Burco ilaa Berbera meel kasta iskaga yimid maanta dalxiiskii halkii taalooyinka waxa lagu yaqaanay Berbera lagu yaqaano wadamadaas lagu yaqaano halka dalxiiska border ku aysay ba dalxiiska uu jiray bergii hore isa maanta waxa loo tagay taaladan maanta quruxda badan leh maanta ku sawiran waa caasimada arkaysa waa taalo aad iyo aad u fiican waxaan imika laamiyada arkaysa waxa wadada ka soo baxday magaalada arkaysa waxa sameeyay waa maayirka maayirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan maanta isku sawirnay nimcadaan maanta taaganahay noocada aynu qaadanayno waa buurta la kala jacayd kala shaqeeyay intaba maayirka inoo sameeyay hore uma ilaahin caasimada hargeysa goob sidan oo kale oo bulshada u soo nasiimo tagaan waqtina ay ku qaataan taaladan iyo taalooyinka kale ee dowladda hoose ay ka hirgelisay caasimada hargeysa ayaa qayb ka qaadanaya bilic soo celinta caasimada axmed siciid hirsi iyo axmed cabdi cabdillaahi wararka laanta afka soomaaliga CBA TV magaalada hargeysa